وهل كان كفرنا وغفرت في دموعك تبدا عنها استاذ يوغيشنا ودود الدسلة وعمر الطائق ما أنتنا بحشة الطائق استاذ يوغيش مالك شعب الصومالية ولو من جوبان سيرو شعب عاصمة وحرمنا وما هل علينا دور دور المينكا ويتقع تان هرمركا في تبليس عاصمة ترتك كبدا دعانتا إن دبلو صومالية ترتمري وهرلقا من جرى لقبتو waxay ka tarjumaysaa aragtida maamul goobta banaadir ee ah in caasimada ay ku soo noqotay bartamaantii ahaanaysay la tartanta caasimadaha adduunka sida ay ku noqon kartaa waxaa waaye oo bulshadeeda iyo dhalinyaradeeda oo gacmaha qabsaday oo muujiya caalamkana tusa sidii ay ahaanaysay si ka fiican oo ka qurux badan inay tahay shakigii ma jiro dhalinyarada soomaaliyeed iyo halabuurka ku jira weliba cayaaraha inay yihiin waxa midayn kara bulshada caasimadana runtii waxaa muuqdaa inay midoobeen gacmaha isqabsadeen sportigana ay aada horumarkiisa u jecel yihiin. Waxaan rabnaa dhalinyarada bulishmanka kadimo cayaarahan kubadda gacanta inay muujiyaan cayaar wanaag, waayo beritoole dadkii matali lahaa qaranka soomaaliyeed, dadkii caalamka soomaaliyeed u istaagi lahaa waxay ku dhex jiraan waa dhalinyarada hadda tartamaysa. waxaan rabnaa inaan muujistaan cayaar wanaagaasna ay horseedo in aan gaarno maqaamka aan rajaynayno oo ah caasimad nadiifa, caasimad amniga, caasimad nabada, caasimad horumar ballaaran ku tallaabsata. aada iyo aada baan uga mahadcelinaynaa dhammaan bahda sportiga oo runtii aan aaminsannahay inay mar walbaba waxyaalahana kala qaybiya ka fogaadaan waxna midayna ay u soo dhawaadaan. waxaan rabnaa midnimadeena iyo wadajirkeena inay waarto. waxaan rabnaa bulshada soomaaliyeed inay noqoto bulsho isku tashata, sida keliya isku tashan karnana waxay tahay annagoo is-aaminna, kalsooni isgelinna, isla markaana aan wada noqono muwaadiniin dhab ah ku adeegaya dalkooda iyo diintooda iyo shacabkooda. Soomaali ha noolaato. noolaadaydiga aad iyo aad u mahadsantihiin cayaarahana waa noo furay.